wadanka Donald Trump ayaa sheegay in qof lagu toogtay goob u dhow aqalka cad ee Mareykanka kadib markii uu ka baxay shir jaraa'id. Mr. Trump ayaa wariyaha u sheegay in ay u muuqato in haatan xaaladu la xakameeyay. Trump ayaa shirka jaraa'id laga la cararay markii ay arrinta dhacday, balse wax yar kadib ayuu dib u soo muuqday kadib markii mid ka mid ah ilaaladiisa uu goobta shirka jaraa'id ku soo hoggaamiyay. Madaxweynaha oo ku guda jira shirka jaraa'id ayaa waxa ka soo dhex galay mid ka mid ah ilaaladiisa, waxa uuna dhagta ugu sheegay dhacdada toddobaadkan. Toddobaadkan waa mid ka mid ah toddobaadyadii ugu adkaa ee soo mara madaxweynaha Mareykanka Donald Trump.